بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرضيدا ملك استعدنا جل سعتاني وقتك استعدنا لسعتان وأمرك لي مع السلبان حسن ديرية هي كلية ديني دل بروفيشنال كوليج كلية دل بروفيشنال كوليج وحد وحوجا برن كرت على بحب هبوا أونلاين أديكوا جور جاي مع حفيز جاي جوجا ملك است وقتك است هبنوا أوفلاين أو حد صهر فريسان إسم علمين تا كلية دون وحيك تعلى مجال ده هرجيس السوق هاسة فوق إنا أفضل كوي على وقوي الشركة ده تلسوم أقيري هذا كلية دل بروفيشنال كوليج وحيك عادنا إسابيشن كلاسس عصب أو إنجليش أو أتكو برن كرت أونلاين يا أوفلاين يدو لقاعد يسير هذا الكقريست أخرس كلواقة يا جرامر كلغة إنجليشية سيدو كله وحد هلي كرت كلاسس أكاونتنا أديكو كو برن كرا هاب أونلاين يا هاب أوفلاين سيدو كله وحد هلي كرت كلاسس أي تي أما أي سي تي أو أونلاين يا أوفلاين دمان كورسيس كاس أي كلية دبيشن قاعدنا إسا وحي إنت عدير وحد نجلس وحريرتا نمبر هذا شاشة دكاعة موضوع أوكي an english chorus a1 wa chorus kenni a1 ka aha lesson 24 waxaan marayna darsigeenii 24aad waxaan ka hadlaynaa maanta at the restaurant maqaahida restaurant wa maqaahida excuse me at the restaurant wa maqaahida waiter wa mudalabka kan cuntada dadka dalba ama soo dhaweeya waiter wa ninka good evening Sydney ma wanaagsan sa mudane welcome ku soo dhawow to the restaurant maqaahida can I help you ma ku caawin kara Jason ayaa hadlay can we have ma heli karna a table miss for two loogu tala galay laba qofood please fadlan waitress gabadhii mudallabada ay waxay tiri please fadlan come with me soo raac gabadha ka sii qabatay marka waiterku waa ninki waitress gabadha soo dhex gashay please fadlan come with me soo raac aniga I will show you ana idin tusinaya miski labada qofood ayay haa tusinaysa waitress gabadhii mudallabada ahayd waxay hadalkeedii raacisay are you both ready labadiinu diyaar ma u tihiin to order now inaad hadda wax dalbataan are you both labadiinaba are you both ready labadiinu diyaar ma u tihiin to order now inaad hadda wax dalbataan I am here anigu halkan waxaan u joogaa to serve you inaan idin adeego I am here to serve you I am here to serve you halkan waxaan u joogaa inaan idin adeego Jason wuxuu yiri yes ha we are diyaarayno nahay can we have ma heli karna the roast hilibkan roastka ah ee la jarjaray waa hilib ari oo la jarjaray meel dhaxaad laga dhigay la googooyay roast yaa lira ama roast soomaali waxay u taqaanaa hilib roast saad u taqaanaan can we have the roast ma heli karaa hilib roast ah with vegetables oo qudrad leh and chicken salad sidoo kale ma heli karaa digaag iyo salad la isku googooyay chicken salad waa maxay waa hilib digaag oo lagu googooyay maxay ahaytay salad please fadlan yes we are diyaar baynu nahay can we have ma heli karnaa the roast hilib roast with vegetables oo qudrad leh and chicken salad iyo salad iyo digaag la isku jarjaray please fadlan bal 10 ka qaybta ku xigta aynu u gudubno okay waitress gabadhii mudallabada ahayd waxay tiri would you like ma jeclaan lahaydeen anything wax to drink aad ku cabtaan with your meal cuntadiina Jason wuxuu yiri two classes laba class of mango juice oo casiir camba ah mango juice waa casiir camba ah ama camba la shiiday two classes laba glass of mango juice oo casiir camba ah please fadlan waitress gabadhii mudallabada waxay tiri would you like sidoo kale ma jeclaan lahaydeen to see inaad aragtaan the dessert menu dalabka macmacaanka dessert menu hal is markay tahayna waa saxare dhabal is markay tahayna waa macmacaan would you like ma jeclaan lahaydeen to see inaad aragtaan the dessert menu dalabka macmacaanka Jason wuxuu yiri no maya thanks mahadsanid can we have the bill ma heli karnaa biilkii please fadlan biil waa maxay waa wixii la isticmaalay qiimaha uu yahay can we have the bill please fadlan biilka ma heli karnaa Waitress gabadhii mudallabada ahayd waxay tiri yes of course ha dabcan here is the bill waa kan biilki here
is the peel wakan bimki waxaan filayaa darsigaas inaad si fiican u fahanteen hadii aad jeceshahay barashada luqadda ingiriisiga waliba bilow aad tahay waxaan ku haynaa fursad ah كورس أفر بلاد سعوني فري أه ولا جاكر دي سيا هذا الك قريستا أخرس ك دواقة يا جرامر ك إنجليزية كلي واحد سكوت ديوان جريد دون تا شنية ثمان دولار سيدو كله واحد إنجليز ك نوعا برهن كرتا هب أونلاين يا هب أوفلاين كله كلية ده أما هب أونلاين أكو برا وام علي سليمان حسن ديرو إلا أنت إنه درسي جن درسي لما ده كل مدانه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.